waxaa iyaduba maanta inala taala warqad uu soo gudeeyey kasoo gudbiyey xadiiska madaxweynaha. Ujeedadu waa ubadsanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha. Ma kulanta guddoomiye adigoo raalliya, adigoo mahadsan inaad cogs iyaga iyo fariinteeda qaado adigu guddoomiyahayga balaawakiilada ah oo beri golaha gaaraado aan madaxweynaha jamhuuriyadda bixisu aan aqabno aan ku weydiino kulansanadeedkiisa kubacdi. Guddoomiye, sidaa ma kuu sheegay waxaa jiray dadki ka jiray mise aada bay ku jiray curfi aan ku wanaagsanayn dhaqanka qaranaanada. Guddoomiye, curfigaas waxa weeye madaxweyneyaasha joogo dadka sheegiya oo sida khayro oo kale waa ugu badeeyo in baarlamaanka imaanta curfiga ay macandalo iyo jubti doonaxaana labada gobole midkoodku sharcayo maadaama labada gobole arrinta inaga dhaxayso inaan midoona guddoomiye dhaqanka noocaasa maraha wadanka dugu qaalibka soomaaliya ku socon iyadoo maanta si rasmi u furmay fadhiga saddexaad ee mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu xildhibaanada golaha wakiilada ku wargeliyey in madaxweyne Biixi ay kasoo gaadhay shirgudoonka labada golo qaran ee wakiilada iyo guurtida. Warqad uu ku dalbanayo in khudba sanaadkii sanadkani uu ka jeediyo maalinta Isniinta ee fooda nigu soo haysa05202 waxay ku socotaa labada shirgudood ee golayaasha baalgolaha baarlamaanka guurtida iyo wakiilada. Ujeedadu waa ubadsanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha. Waxaan warqadu qortay mudanayaal anigoo cuskaraya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkii saddexaad afartaad fuqradiisa afraad waxaan soo jeedinayaa in maalinta Isniinta ah ee taariikhdu tahay 9 May 2020 aan u jeediyo labada gobole golaha guurtida iyo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland khudbad sanadeedka dastuuriga ah. Sidaa darteed mudanayaal waxaan si sharaf iyo hurmo leh idinka codsanayaa inaad isugu yeedhaan xildhibaanada labada gobole kulan wadajir ah taariikhda ku qorsan 9 May. Marka waxaa yaray inoo taala khudbad sanadka madaxweynaha oo maalinta Isniinta ah noqonaysa haddii la inala ka noqdo waxaan mudanayaasha maraynaa dhammaantood inay maalintaas Isniinta 9 May ay yimaadaan fadhigu wuxuu noqonayaa golaha guurtidu noqonayaa ilaa yimno oo lagu qabdoono fadhiga iyadana sidaasaynu iyadana kuhawmirina waxaa markaa inoo bilaabi doono oo kale intaa wax ka dambeeya. Markaynu berrinta ajendaha berrinta markaynu ajendaha sixidno aanu samayno haddii la haynimo hawlihii kale ee businesskeedii baa inoo bilaabi doona. Guruhu uu inoo furan yahay waxaa inoo raaci doona marka berrinta dhamayno inaan saxaafada ka saxro gurigeenu inoo furan yahay inaan raacino isku hadhno oo markaa aynu haddii la haynimo wixii kale ee dood aynu leenahay hawlo kala arkayo kooda hadla in kooda hadlo laakiin aynu u daysano ajendaha aynu u daysano marka laasixiyo uwey wax kale oo lagula geli karaa markaa sii laasixiyo uma lagula geli karaa businesska golaha horyaala. Laakiin arrimaha ina qaar kawayn kooda hadlayna insha allah aad iyo aad baad umaadsan tihiin saxaafaduna wada saxaafa. Wargelinta guddoomiyaha golaha kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf iyo sidoo kale xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin in khudbadda madaxweyne Biixi marka uu jeediyo golaha inay su'aalaha shacabka Soomaaliland qabeen ay weydiiyaan maadaama ay wakiil ka yihiin shacabka Soomaaliland. inaad cogs iyaga iyo fariinteeda qaado adigu guddoomiyahayga golaha wakiilada ah
إبراهيم شكر CBA TV هرقيسة.